tahay daawadayaal, sida aad ku arkayseen qaybaha kala duwan ee warbaahinta, waxaa galabta la sheegay in deegaan ku yaalla duleedka degmada Qulujeed ee gobolka Awdal ay askar fadhiday barkaan tarool ay ku dishay wiil dhallinyaro ah, kaasi oo hadda meydkiisii loo soo qaaday cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Haddaba dilka yarkaasi iyo sidii ay wax u dhaceen ayaa waxaanu ka waraysan doonaa guddoomiyaha degmadaasi Qulujeed, Maxamed Hodoon Cusmaan, oo haatani khadka taleefanka si toos ah ugu jira. Guddoomiye, ugu horreyn bal waxaad nooga warantaa siday wax u dhaceen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, kulli dhacdada dhacday waa sidaa u dhacday. Meesha uu militarigu joogay dadka ay ku leeyihiin magaaladaadu waa ilaa 5 kilomitir u jirtaa. Dhibaatada halkaasay ka dhacday. Deegaanka wuxuu joogtana ma jirtaa isbitaalka ay ku leeyihiin militarigu iyo hawshaas ay ka dhacday iyo dhimashadaas. inanka ay dhimashada soo gaadhay allah naxariisto. Yani meesha ma barkaan tarool ba? Barkaan tarool weyaan. Ha waayahay marka idinka maamulkii degmada kolley deegaan ahaana maamulka idinka idin hoos timaadaa, sidee wax u dhaceen? Sidee se idinka laydinku soo wargeliyey? Kunii sidaa wax u dhaceen anagu maadaama aanan meesha joogin, cid kaloo shacab ahoo meesha joogtana ana jirin, sidaa wax u dhaceen kolley dhimashada ayaa timid. Markay dhimashadu timidana kolley CIDD iyo madaxdii muxuu ahaa qaranka gobolka joogtay ayaa isugu timid, baaris bay ku jirtaa hawshaas. Waa gartay guddoomiye, marka yarku ma yar degmada Qulujeed u dhashay baa mise? Degmada Boorama waa inaan u dhashay. Haa, Boorama ka yimiday? Boorama ka yimiday, degmada Boorama u dhashay inaan qaasay. Da'diisa maxaad ku qiyaasi lahayd guddoomiye? meelaha adigu waxa dadaysu ilaa meelaha 7-8 jir ama 5-8 jir meelaha soha. Waayahay guddoomiye, tirada askarta ee barta kontroolka joogtay mise hayaan? 4 tiro bay hayaan. Haa, waan gartay. Marka mid baa ka maqnaa baa la yidhi oo cunow doonay, markaa 3 joogtay dib dhimashada ay dhacday. Marka 3 joogtayna waxay ku jiraan gacmaha amnigay ku jiraan oo Boorama ayaa la keenay midkii iyagaba. Marka hawshaas kolley iyo hawshaas waxay u daynaynaa arrimaha amniga ahaan. Waayahay guddoomiye, wixii baaritaana waxa u taalaa hay-adaha dembi baarista oo inagaynama khusayso, balse kolley idinku maadaama tihiin maamulkii degmada, dadka deegaanka markii ugu horreysay bay idinka dadka loo yeeray, marka dadka deegaanku maxay idin sheegeen? Imika maadaama ay hawshaas gacanta ay ku hayaan caafimaadkii iyo ciidamadii amniga iyo CIDD iyo sardoonkii, intaba gacanta ay ku hayaan hawshaas waxa ku jirtaa baarista iyagana soo saari doona sidaahay wax u dhaceen dilku waxa ka dhacay iyo maxaa isagoo qofku ahaaba iyaga ka shaqayn doona. Laakiin anigu waxaan muhiimadeydu ay tahay inaan qaraabada iyo qoyska ku dhiirrooday inaan taasi raahan la wado oo sanad iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, sanad iyo tarafadaysa Ilaahay u geeyo. Waayahay guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantahay guddoomiye. Taasina wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Qulujeed ee gobolka Awdal, Maxamed Hodoon Cismaan, isagoo nooga warramayay dhacdo la xidhiidha wiil dhallinyaro ah oo galabta ay askari ku toogteen barkaan tarool oo ku taala duleedka degmada Qulujeed ee gobolka Awdal. Meydka yarka la dilay ayaa haatan yaalla cusbitaalka guud ee magaalada Boorama, iyadoo sidoo kalena 3 askari ee lagu eedeeyey inay wiilkaasi yar ku dileen barta kaantarool haatan lagu soo xidhay saldhigga magaalada Boorama. Wixii faahfaahina ay xogtaasi ku soo kordhana waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe. Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.